أنا أقول دائما أغرق وحن كتعصير إن قرن كان كوذهان يركا لوغ يستعيد ماذا قرنك يقرر عقلس يتمد وحن كتعصير إن تعصير إن قويسس كودي يأهل كودي والله قيب سالة إن قويسسكي يعرور تودي حانونك يعني واتضع يقرر قويس كود كتمد قرن كنو الله قيب سالة dadada maanta ah qaranka Soomaaliland saddex qodob baa loo gudboon oo kaliya marka hore ciidii shirqoolka iyo dilka geysatay mid abaabulay mid caawiyay iyo mid gacanta geystayba in la horkeeno sharciga oo sharciga sida diinta islaamku uga shahay la mariyo waa waajib qaranka saaran dad iyo dowladba xukuumaduna ay garwadan ka noqonayso hay-adaha sharciga waxaa la farayaa in ay hawshaa soo dhammaystiraan raadkeeda ta labaad waxa weeye qaranka Soomaalilan inaynu daafacno halgan badan baa loo soo galay cadow badan buu leeyahay meelo badan baa laynaga weerarayaa inaynu qaran ahaan midaysnaano qaranka daafacnana waa talabada labaad maanta la gudbo ta saddexaad waxa weeye qarankan wuxuu ku dhisan yahay waatashi wax wada lahaasho isdhexgal taana waxaa lagu gaari karayaa keli ah in taladana la wadaago si waatashiyana loo galo doorashooyinka iyada oo loo raacayo sharciyada dalka u dhisan saddexdaa tallaabo kaliya maanta la gudboon hadal badanoo kala geli maayo hal qodob baa u baahan in la dirso Soomaaliland waxaa distoorkeedu dhigayaa inay noqoto dal dimuqraadiya oo xisaabtooda ku hawlgala markii taa la fulayo sharciyada loo raacay ee la furay marka xisbadii hore u dhacay laysankoodii xisbi ururadii la furay rag badan ayaa u soo hawlgalay inay ururada sameeyaan oo madaxweynaha dalka u tartamaan laba xisbi baa soo ka abuurmay oo raggii soo dhashay sameeyeen markii ay bilaabeen diiwaangelinta iyo hirgelintana cadowga huwantay dagaalamaya maalintaas waxaa xabad ku bilaabay sabab halkay maraysa aanu arkayno tan maanta ah markii la soo dhameeyey ee digraadeedii madaxweynaha la saxay in doorashada la galana tana dhacday daraasiba u baahan tahay miyay isku beegmeen maqadar allah mise waxba jira wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh